tobanaan qof oo rayid ah ayaa la dilay kadib markii kooxo hubeysan uo laga shakisan yahay ay weerareen tuulooyin ku yaala jamhuuriyadda dimuqraadiga ee dalka kongo weerarada ayaa jimcihii ka dhacay gobolka ituuria oo a deegaan ku teetan xuduudda waqooyi bari ee dalka uula wadaaga uganda kaasi oo si joogta ay ga dhacaan weeraro qorshaysan oo lagu beegsanayo bulshada tan iyo sanadkii labada kun iyo toddobyo tobankii dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta weerarkii jimcihii in lagu dilay ilaa soddon qof oo rayid ah oo isugu jira haween iyo rag sidoo kalena waxa ay dabqabadsiiyeen dhowr guri hanti badanna waa ay dhaceen ilo wareedyo kale ayaa warfidyeenka u sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay afartan qof maamulka gobolka inocenti maktulaada ayaa sheegay in lix iyo soddon meyda laga helay magaalada kiloitad ilowareedyo kale oo laga soo xiganayo warbaahinta ayaa iyaguna aqoonsaday kooxo maleeshiyada oo lagu magacaabo iskaashatooyinka horumarinta kongo kuwaas oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarada qaramada midoobey ayaa sheegtay in rabshado iyo amni daro ay sababeen in dad lagu qiyaasay hal dhibic shan milyan oo qof ay ku barakaceen magaalada ituri lixdii sano ee lasoo dhaafay colaadda ayaa qayb ka ah xiisadaha sii socda ee u dhexeeya qowmiyadaha lindu iyo hema iyo sidoo kale rabitaanka lagu xakamaynaya khayraadka dabiiciga ee ituri oo ay ku jiraan kaydka dahabka iyo saliidda iska horrimaadku waxa uu soo jiitamayay tobonnaan sano iyadooona rabshaduhu ay kor u sii xoogaysanayeen tan iyo kun sagaal boqol sagaahanki ilaa labadii kunmgc b a tv wow. وسبيل كيسوف يا عيسى حبيبي وكيشي سما ما شاء الله سيف معاك كشو بسيط واحد كشو بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كشو بنكرتها شن بات كشو بنكرتها شن يتون بات كشو بنكرتها لبات هم بات كشو بنكرتها